golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay xeerka qoondada haweenka ee ah in kuraasooda aan lagu darin kuwa ragga loona gaar yeelo doorashada soo socota gaar ahaan kuraasii ay ku fadhiyeen 4 sano ee la soo dhaafay hadaba ansixinta sharcigaasi iyo waxa uu ka dhigan yahay waxa ino faahfaahinaya wariyaha BBC ee magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan oo haatan si toos ah qadka ugu jira Ibrahim حسن جل حركن وحا حبناها قلها شعب كا برلمان كفدرال كو اكدو دي لبادي مالمود اي اقودن بيسي وحان اسو قد بيه قد كوميل غاراها او كشقيني ديارين تحرر كدام استركا وشرعيقا دور شوين كقارن كا اي او horay u saxayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo doodaasi shalay iyo maanta way socotay xildhibaanada qaar way ku kala ra'yi duwanaayeen inkastoo xoogga dumarku ay u ololeeyeen in kuraastii ay ku fadhiyeen 4 sano ee la soo dhaafay aanay cidina kula tartamin oo gabdho oo kaliya ay ku tartamaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa aakhirkii ku dhawaaqay markii ay soo dhamaatay doodaasi natiijada codayntii xeerkaasi loo qaaday dabcan sida uu gudoomiyuhu sheegay ayaa aqlabiyadu u codaysay inkastoo xeerkan ay noqon doonto inuu u gudbo sidoo kale aqalka sare laakiin intii doodu ay socotay ayaa xildhibaanada qaar ay doodo ka keenay xildhibaanada uu ololeeyay gabdhaha ee ahaa in ay 24 kursi ay lahaayeen sidooda loo daayo oo ay gabdh kaliya ku tartamaan doorashada soo socota waxa kamid ahayd Canab Xasan Cilmi oo doodeeda sidan u dhigtay annagu waxaanu ka soo bilownay waqti dheer garoowan iyo garowato yaanu ka soo bilownay qoondada haweenka waxaanu ku bilownay 10 waxaanu ku bixinay 20 waxaa kornay 30 sadonkii maanta waxaan maraynaa 424 lix kursi baa naga maqan ugu yaraan 430 meesha way ku muuqataa kama aanan tagin kuraasta ragga gabdhuhu waa la tartami karaan lixda kursi aan naga maqan gabdhuhu waa u tartami karaan laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo aan dul taagayna 24 kursi ee maanta baarlamaanka fadhiyeenaya gadaal u noqon sababtoo ah waxa weeye dubarku waxa weeye hay'ad kamid ah hay'adaha ee dadka kamid ah dalka waa lama qarin karo lama xaqiri karo haweenka Soomaaliyeed marxaladii aadkayd ee wadanka Soomaaliya tii hadda ku jira labadaba haweenku waxay ka yihiin lafdhabar sida awgeed annaga waxa la yiri culu kuma yeeleen shartu khayr kuma yeeleen shartu khayr annaga shartu khayr ma boodiye ugu yaraan boqolkiiba ka tabaan soconaa taas waxay ahayd xildhibaan Canab Xasan Cilmi